بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله تعالى جاء دقيل إمر فلم يلقس إن شروق دان دلك إدب السين ولا سلام أنا وما قاعد ما له حسين بديو أفايان الجاليد خير جيل دلك سويد إن ها إن شاء الله تعالى ما بفضل قصد دوجر أو بيدو نيوز يو إذا النيوز ويو والقاعدة ما بفضل إنتي أنا سوقك وتعرض أتبلي تمويكوا لما دي كنتم إلته aqalka sare koofur gabeed ee kumada markii la dooraday ee bilii tumunaad lamada kunta muilite ee bilii tumunaad tumuu sagaalshe lamada kunta muilite yaa mayba la ka anto ay lan qor reer malaaqe iyo mayba kolleyba insha allah ee kabiir shee reerki usa ku jeedib yaa qaladaad lux qori mayba fala intii aan anta ka saaw ee idaale news bay doa news ne may laha reer koofur gabeed mislaasan fadna abuuriya la etin lankaadna may leebay abdullaahi abdi jabriil lanka isinka qorteyna maybo abdullaahi malaaq abdi garuunga la reer mareefluu geera duway haddii isirna ceeb isinka tiin maybaa siin sheegay haddii rebay dhowaa news idaala news isirna ceeb isinka tiin geeladla horta walmaku qaasaa maybo gurisheeni mareefluu gurisheeni jari doon waala jara haddana insha allahu malaaqe malaaqeentii digir ii mareefli haaye malaaq abdi garuuna la ogi taaraga lete maybaa siin sheegay fasna abuurka intii isku wada koofur galbeedna mayl arey baasta jubba iyo aarta jubba ahayd waagii talyaaniga lama gobol ahayd haddana li gobolu sadde gobolna ma ah walaa isin wadwadaa oo muddo ilaahay isan isaga daraasaan oo mayba door la helateen dalkii iyo dadkii isin ku tabteen inay ku tanaasuultaan isin kastii sheega walaal haddii isin ku tanaasuuleen xisaabtan shee aragaasan dibidda roogdan roogna dibiddan roogna mayba siin lahaa inay isin ku tanaasuulaan mayba dadki may baaska dhakaasana dad koofur galbeed in halgeema laakiin koofur galbeed nin halgeemaasan laakiin koofur galbeed shishal gooya taagarsa ya taagarsitiin may wa fadaasan la dul online dul radio haytan la dul online guri shee dul mala haagan iyo dulna may ba dul haagan dhamaaday dulna heere may bo wax la heere doona koofur reer koofur galbeed dadka ay wax la heere doona dollarna dhamaada doona oo ilaa shee wala deere doona markaas la xisaabtamo doona hadii ilaahay arwab markaan walaa isin fasna abuurka qof kasta fasna abuur ah qof kasta oo shaqeysata ah qof kasta oo munaafiq ah ma insha allahu taala war shay dhamaada doona meelaha keeri doona reer mayba siin sheegay mayba cadaasateene bali tumunaad lamada kuntum bali tumunaad tumu isagaashe lamada kuntum ilata mayba cadaasateene idaale news iyo bay dhowaa news lamadan website mayba cadaasateene intii isirna ceeb ayin ya cadaasateene oo fasna abuur yaal ayin cadaasateene وانا اللي هري الارض انا سين هري انا ام غاغي مالا وبال ما بس سين غاغي وبالله توفيق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان دكر هير جيل ما بان شيغي